kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada daawadayaal warbixin aynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada aadka u kharaad ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixintani inagu soo aadan daawadayaal, hadduu alla idmo waxaad ku maqli doontaan waxyaabihii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale aynu ku fiirinaynaa afar aag oo dagaalada ugu xooggani ay ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya xulufadiisa wata iyo sidoo kale xoogaga midoobay ee OLA iyo TDF. Sidoo kalena daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa warar caawa dowladdu ay soo saartay islamarkaasina ku aadan dagaaladaasi oo guulo xooggan ay ka sheegatay deegaano ka mid a canfarta iyo axmaarada. Intaba dhinaca kale daawadayaal, sawirkan idin muuqanaya wiilkan da'da yar ee dhallinyarada ah, dowladda iyo maamulka deegaanka axmaarada iyo dadka dowladda taageersan oo dhan ayaa wareejinaya sawirkiisa, waxayna sheegayaan ninkani inuu guul ballaaran uu gaadhay kadib markii asaga oo keligii ah u jabiyey dhufays miinooyin lagu dayray oo kooxda TPLF ay dhigtay. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna. Taariikhdu waa 19/01/2020, waana Jimce. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalo aad u khalaad ayaa weli ka soconaya oo u dhexeeya militariga Itoobiya oo xulufadiisa wata iyo sidoo kale jabhadaha midoobay ee OLA iyo TDF. Deegaanada canfarta iyo axmaarada weeye kuwa dagaalada ugu daraniya ay ka socdaan, iyada oo dagaaladu ay bartamaha deegaanadaasi ay dhaafeen islamarkaasina xogaga duulaanka ah oo mid walba labada deegaan u sii gudbayo deegaanka kale ee deriska la ah. Deegaanka axmaarada xogaga xulufada ah ee OLA iyo TDF waxay dhaafeen gebi ahaanba dhulkii axmaaradu ay degaysay, inkasta oo ay jiraan deegaano kale oo deegaanka axmaarada ka mid oo dagaalo ay ka socdaan, balse kuwaasi waa kuwa horay ay u soo qabsatay kooxda TPLF ayna soo dhaaftay. Laakiin gruubka safka hore ku jira ee TPLF waa kuwa ka dagaalamaya Kamise ilaa iyo magaalada Dhabre Birham, kuwaasi oo ah kuwa loogu talagalay in ay aadaan dhinaca magaalada Addis Ababa. Dhinaca deegaanka canfartana waxay soo gaadheen xogaga Tigreega ee TDF xadka ay wadaagaan canfarta iyo Soomaalida, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka canfarta. Inkasta oo xogaga Tigreega la sheegayo inay lagu jabiyey deegaanka canfarta islamarkaasina magaalada Mile ay ku dhow yihiin inay ka qustaan qabsashadeeda, haddana waxaa la xaqiijinayaa in ay jiraan dagaalo aad u khalaada. TPLF-na waxaa looga bartay dagaalada in ay ku soo noqnoqoto, lagana yaabo inay marka dambe ay qabsato. Ciidamada dowladda ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay guul weyn ay ka gaareen dagaal maanta ka dhacay deegaanka canfarta, gaar ahaanna meelaha lagu kala magacaabo Baati iyo sidoo kale Kasaagita. Waxayna sheegeen in ay si daran u jabiyeen xogaga Tigreega iyo jabhadda OLA ee la socday. Waxay intaasi ku dartay dowladdu in ay dhufaysyadii ciidamada Tigreega ay ku lahaayeen aaggaasi ay ka qabsadeen ayna aad u jabiyeen, ciidamo badanna ay nolosha kaga qabteen oo isugu jira xogaga mucaaradka ah ee OLA iyo TDF. Militariga Itoobiya war ay soo saareen ayay ku sheegeen in dharbaxa laba ilaa waana ay ku dhufteen xogaga Tigreega ee ku sugnaa meelaha lagu kala magacaabo Baati iyo Kasaakita oo ka tirsan deegaanka canfarta. Waxayna intaasi ku sii dareen in ay sii wadayaan howlgallada lagu sifaynayo deegaanada ku jira gacanta xogaga TDF. Dhanka kale, xogaga mucaaradka ee Tigreega iyo OLA ayaana weli ka hadlin sheegashada dowladda ee ah in ay guul weyn ka gaadhay dagaalka ka socda deegaanka canfarta. Dhinaca kale daawadayaal, waxaynu fiirinaynaa halkani afar jaha oo dagaalada ugu darani ay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka waqooyiga ee dalkaasi ayaa waxa uu ka socdaa afar jaha oo waaweyn, iyada oo ay jiraan goobo kale oo ay dagaalada ka socdaan, balse dagaaladaasi waa kuwo fudud. Afarta jaha iyo meesha la kala marayo bal aynu fiirino. Lambar kow, aagga koowaad waa canfarta deegaanka Mile. Waxaa ka socda dagaal culus oo madaxa la isla galay toddobaadkii saddexaadna sii galaya. Aagani waa mid aad u muhiim ah, wuxuuna muhiim u yahay isku socodka iyo miciishada dalka Itoobiya soo gasha. Dhinacyada ku dagaalamaya ayaa awood aad u badan adeegsanaya, waxayna halkaasi isugu gooyeen ciidamo iyo hub iyo weliba alaabo aad u tiro badan, kuwaasi oo mid walba asagu uu doonayo inuu guul ka gaadho dagaalada. Waxaana weliba intaasi barbar socda duqeymo dhinaca cirka ah oo dowladda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay adeegsanayso. Dhanka dowladda waxa ay sheegtay in
inay guul ay ka gaadhay, welina TPLF uma aysan suurtagelin in ay qabsadaan magaalada istaraatiijiga ah ee Mele ee u maro jidka isku xira wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Aagaasi waa aagga koowaad oo ka mid ah jahooyinka dagaalada ugu daran ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. TPLFna ilaa iyo hadda uma suurtagelin iyo jabhadda Oola in ay qabsadaan muhiimadooda koowaad oo ahayd magaalada Mele. Dhinaca ama aagga labaad ee dagaalku ka socdo waa meesha lagu magacaabo Shawarobid oo la sheegay in ay qabsadeen xoogaga duulaanka ah ee jabhadda Oola iyo sidoo kale TDF, waxayna u dhaxaysaa magaalooyinka Kamise iyo Dabra Birham. Caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa waxay u jirtaa 200 kilomitir. Xoogaga TPLF ayaa lagu soo warramayaa in ay hubka culculus ay ku rideen magaaladan oo ay dhinacyada ka joogaan, isla markaasina ay gudaha u soo galeen qaybo ka mid ah. Inkastoo ay shalayto casarkii ama makhribkii ay sheegeen in ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Jafarobid oo u dhow magaalada Dabra Birham oo ah magaalo weyn isla markaasina ka xigta dhinaca magaalada Addis Ababa, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in aysan jirin ciidamo kale oo dowladeed oo ku sugan halkaasi, balse xoogaga Tigreega ay magaaladaasi lagu magacaabo Jafarobid oo ah dhulka oramadu ay degtee ka tirsan deegaanka Axmaarada in ay hareeraha ka joogaan, waxaana la sheegayaa in ay halkaasi sidoo kale joogaan oo ay ka agdhow yihiin oo magaalada meel u dhow oo 10 kilomitir u jirta ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada deegaanada qaybo ka mid ah oo kuwa deegaanka Axmaarada ay ugu badan yihiin. Dagaal si dadban la isugu hardamayo iyo weliba si toosa ayaa aaggaasina ka socda, waxa uuna shabahaa sida la sheegay dagaalkani dagaaladii horay uga soo dhacay magaalooyinka Waldhiyo iyo Dhese, halkaasi oo in badan lagu dul dagaalamayay, inkasta oo ugu dambaystii ay gacanta ku dhigeen xoogaga Tigreega ee TDF. Aagga saddexaad ee dagaalku ka socdo haddii aynu fiirino, kadib dagaallo xooggan oo maalmahani ka socday dhanka lagu magacaabo Wareilo, waxaa maanta qabsatay kooxda TPLF sida wararka aynu ku helayno, isla markaasina xataa ay warinayaan qaar ka mid a aktivistayaasha ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Qabsashada goobtani ayaa fura u noqon karta in gacanta lagu dhigo magaalada Dabra Birham. Waa meel geesgeesa, isla markaasina la sheegay in ay u dhowdahay magaalada muhiimka ah ee Dabra Birham ee dowladda difaac ugu xidhan yahay, ciidamadii ugu badnaana ay joogaan iyo weliba shacabkii ka soo qaxay deegaanada kale ee ka mid ah deegaanka Axmaarada. Halkaasina waxaa weeye furinta saddexaad. Haddii aynu fiirino lambar afar, jihada afraad ee dagaaladu ay ka socdaan, dagaallo kale oo hubka culculus laysku adeegsanayo ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba waxa ay ka socdaan meesha lagu magacaabo Wagimira ilaa iyo Gaashaana oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, waxayna dowladda dhexe ay sheegtay in aaggaasi ay ku jabiyeen TPLF lagana gubay dhufaysyo culus oo ay halkaasi ka samaysteen. Dowladda dhulkaasi sida aynu xusuusano waa dhul ka mid a deegaanka Axmaarada, isla markaasina bartamaha Axmaarada ku yaala oo mar hore ay TPLF horey u soo qabsatay, balse waxaa ku laba kacleeyay milishiyaadka Axmaarada iyo ciidamada dowladda. Intaasi waxaa weliba barbar socda dagaalo goos goos ah oo kuwaasi oo iyaguna dhowr goobood ka socda. Afartaasi goob ayaase ah goobaha dagaalada ugu culus ay ka socdaan, waxaana ay u muuqdaan dagaaladu in ay yihiin kuwa sii cuslaanaya marba marka ka dambaysa. Dhinaca kale, daawadayaal, sida aad horudhac warkeennaba ku maqlayseen, wiilkan dhallinyarada ah ee goobtan idinka muuqda ayaa si weyn loo ammaanay, waxaana la sheegay in uu qaaday tallaabo geesinimo leh. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Taadhase. Warbaahinta Itoobiya ayaa waxay tabinaysaa in uu sameeyey dhacdo yaab leh. Waxa ay sheegeen in uu ka gudbay dhufays TPLF ay ka samaysatay agagaarka magaalada Gaashaana. Dhufayskani ayaa ahaa mid bambooyin iyo miino lagu wareejiyey, sidaasi oo ay tahayna wiilkani ayaa dhammaan walxihii qarxaya dul maray, sida warbaahinta dowladda iyo midda deegaanka Axmaaradu ay sheegayso. Waa uuna ka gudbay, wuxuuna dhammaanba dhaafay dhufaysyadii, miinooyinka iyo walxaha qarxada biyaha loogu bilbilay, isaga oo nabad qaba oo aan waxba noqon. Dhufayskaasi ayuu sidaasi ku jabiyey, waxaana u suurta gashay ciidamadii la socday in ay ka soo dabagalaan. Waa sida ayagu ay sheegayaan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sidaasi qoraysa, iyo warbaahinta deegaanka Axmaarada mar walbana waxa ay soo dhigaan maalin walba ama waqti kasta shaqsi ay sheegayaan in uu yahay geesi ku dayasha mudan. bismillaahi raxmaan raxiim. walaal cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. warqadda beesha caalamka ay soo saartay waxay kasoo baxday safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Norway iyo dowladda Mareykanka.
beesha caalamka waxay sheegtay inay diyaar la yihiin lacagta ay ballan qaadeen oo hadda ay horumariyeen lacag 7.7 milyan oo dollar. Sidoo kale ay bixin doonaan lacag ee dowladda federaalka ay dalbatay oo dheeraad ah oo 3.7 milyan ah. Isku soo wada duub, warqadda beesha caalamka waxay daaran tahay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxay muujinaysaa in beesha caalamku ay rabto kalsooni ay ku bixiyaan lacagaha. Sidoo kale warqaddu waxay daaran tahay canaan iyo rajigelin madaxda Soomaalida ay u muujiyeen. Waan gartay warqaddani beesha caalamka ka soo baxday ee dhaqaalaha ay ugu yaboohayaan doorashada waxaa la socda shuruudo. Haddaba maxay yihiin shuruudaha lagu xusay warqaddan? Beesha caalamku waxay ku xirtay laba shardi ayay ku xirtay si hufnaanta doorashada iyo in musuqmaasuq halkaas uu ka dhicin ay u ilaaliyaan. Qodobka koowaad in ugu yaraan 3 state ay bilaabaan doorashada. Qodobka labaad waxay sheegeen beesha caalamka in qeybta labaad ee lacagaha doorashada soo dayn doonaan marka la doorto 3 meelood 2 meel oo u dhiganta 183 xildhibaan. Sidoo kale beesha caalamku waxay sheegtay ama rajagelin ayay muujiyeen oo ah inay diyaar la yihiin lacagaha ay bixin doonaan balse ay rabaan kalsooni ay ku bixiyaan iyo process dheer ah si musuqmaasuqa doorashooyinka loo yareeyo. Waxaa sidoo kale ogsoonnahay in beesha caalamku ay bixisay 7.7 milyan oo dollar. Lacagta doorashada lagu qabanaa waa ilaa iyo 30 milyan. 7.7 ayay beesha caalamku bixisay. Haddana waxay ballan qaaday in 3.2 ay bixin doonto oo marka la isku daro noqonaysa 10 milyan. Si guud ahaan warqadda beesha caalamku yacni waxay wajahan tahay in doorashada la dhaqaajiyo waqtigeedan lagu qabto si carqalad waddanku uusan ugu dhicin. Maxaa keenay marka inay beesha caalamka ay dhaqaalaha ku bixinayaan doorashada xilligani ay shuruudo ula yimaadaan ama shuruud ay ku xiraan? Runtii walaal waxaan isleeyahay sababta beesha caalamka ay shuruudaha ugu xireen waxaa ka mid ah in lacaguhu si hufnaan iyo musuqmaasuq ay uga hortagaan ay rabaan in mar allaala marka shaqada la qabto ama dowladda federaalka qeyb ka mid a shaqada ay qabatay inay lacagaha bixiyaan. Sidoo kale beesha caalamku waxaa isleeyahay lacagii ay bixiyeen oo 7.7 milyan oo dollar ah in doorashada dhammaanin kala bar lacagtaas ay dowladda federaalka isticmaashay oo hadda lacag dheeraad ay dalbatay. Taas ayaa keenaysa in beesha caalamka warqaddan ay soo saartay, laakiin muhiimadda guud waxay tahay in doorashada la dhaqaajiyo waqtigeeda lagu qabto. Waayahay marka doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya xilliga loo qorsheeyey amaba horey looga asteeyey hal sano ayuu dib uga dhacay, marka suuragal ma tahay ay kula tahay dowladda Soomaaliya inay shuruudahaasi oo dhan ay kasoo bixi karto? Waxaa isleeyahay aad ayay u adag tahay in shuruudahan ay kasoo baxdo dowladda federaalka oo 24-ka December la dhammeeyo, golaha shacbiga la dhammeeyo, balse waa arki doonaa wixii kasoo nasacdaan. Marka shuruudaha aad adiguba ka dhawaajisay ee beesha caalamku ay ku xireen lacagahan ay bixinayaan waxaa ka mid ah lacagaha laga qaadayo musharaxiinta in hal qasnad lagu shubo. Marka suuragal ma tahay lacagaha musharaxiinta ilaa iyo hadda laga qaaday in la wada helo oo sidaasi lagula socdo? Runtii walaal waxaa jirtay war maalmahan dhan isla dhexmaray oo ah maadaama lacagta beesha caalamka ay bixinayaan ay soo daaday in dowladda federaalku ay rabto in lacagaha laga qaaday musharaxiinta lagu sii dhaqaajiyo doorashada. Warqadda beesha caalamka ay soo saartayna waxay muujinaysaa inay rabto in lacagaha musharaxiinta laga qaaday lagu shubo akoonka loogu talagalay doorashooyinka. Marka waxaa isleeyahay arrintaas ay maxay ahaato kahortag u tahay iyo in shaqada maxay ahaato doorashada la dhaqaajiyo oo ugu yaraan laisku dayo in sanadka cusub ilaa January golaha shacbiga la dhammaystiro. Ugu dambeyn, maxaa dowladda la gudboon markaas si ay shuruudaha beesha caalamka ay ku xireen ay uga soo baxdo doorashada golaha wakiilada shacabkana loo dhaqaajiyo? Dowladda federaalka waxaa la gudboon beesha caalamku horta lacag ma hormariso markay arkaan wax la taaban karo ama wax muuqda ayay lacagta bixisaa. 2016 lacagihii beesha caalamka qaarkood waxay yimaadeen isbeddelka doorashada markuu dhacay kadib. Marka dowladda federaalka yacni waxaa la gudboon in aysan ku tashanin lacagaha beesha caalamka ugu yaraan ay sii dabarto doorashada. Markay sii dabartana lacaguhu ay gadaal ka imaan doonaan. Warqadda beesha caalamkuna intaas ayay daaranta oo in doorashada la dhaqaajiyo dowladda federaalku ay doorashada sii bilowda ayay daaranta.